السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحي إلهي مهدي ساه مانتا إن جوجنا دقمد بورها كبو إلهي سامخات إلهي بأسكالي مدبدا وعن كتاميني وقلبي هاي إن بورها كبو مانتا إلهي يسوف تكلي تاسا إلهي مهدي ساه أنت أسكدب شعبك دقمد بورها كبو يمامورك يا رضا يا ضياش بغنك كل جن يسراكيش إذا ماذا دولة تكون فرق البيت إذا ماذا بآدي هذا أمها سنتين إذا تجربة ولا لها نجوى يسوع قرمذي ودولة إثيوبيا كل جن وحين كذا ما هاد علنا يا سو دوين تديره ولا تلوم كجرتو ومسؤولية كجرتو أوكي ما هاد أنا سو دويسين هل كان كل آدي هذا أقوم حسنتين. كان هذا كي هو لوس الشيء واي وأنا وحنا قريب كي السفر هذا أن أقول لك لني تجمعي كم فوق البيض وين أنا أقوم مرنا هل كان هذا خرج صوب الأوضيع كصوب لوني عاصمة فوق البيض براو حضر واجد بور هكذا دموي كوفر كل هذا كنا قلب كذي يعني كم يجي وجيت هذا صعد كان هذا وحوي أفر أحمد يوسف يوسف الجلا مد كوب هذا وهو رئيس تن أمني أو كهذا شان يوعي جلين تهذا يصير ضد كلو جارسين لها وديار جروب لهاين يصير لوجه لها أمن وارو oo niman kan umada kala qoqobay oo dadka dhibaatooyinka ku haayo oo xawaarishta xal loogu heli lahaa howlgalada hadda diyaarka ah oo operationkii phase 2 ga ahaa ee heshiiska caalamiga ah lagu galay dowladaha deriska ah ee dowladda federaalka ah ee ka hayeen annagana state ahaan inta nooga soo aaday aan diyaar u nahay in loo diyaar garoobo dadka albaabul iyo kacdo حب يحرى يتربى انت بالغبيريو ورد صعود كان يكون بعد كاسوها كان لبعض محاوري ممكن تاسي بعضه ودي قانا يحرى كاسوها مشروع ليرا استابلسيشن هاجيو وباش عالم كايسو دياريين ورد جلال كيبيرو خيب كتهاي وردد كالروغوصو بنا يحسرين ودي بدجين مدي جيد كمشتين لو بارسين وحلا لي وحي بلشد وباهنا يعني ده الشباب كي دباتين إلا جارسي أي مهمة تحتاسنا يا لمبر لبا وهو ريا وحي بلشد عافمات كيه هاي هاي دي بلشي زينتي زي بلشد أسير نبضا وفيه وعافمات قبل في عنا بلشد دي لو وصو عرينها حسرين لو وصو بلنها دباتي يو وقت جاي إن ممكن اللوجو صار لها وفيس كسدح فيس كلابات بس ده هذا وقت ده بس بس ده هذا حواي سيدي دق مدام بور هكذا لوجو هير لها مشاريع سيدي دق مويك كلا يوهلن مهمنا ما دام اتحي مدام دق مدا وقو دق مويك بروح باي وتاريخ ده تاريخ دي هيدي ومدان اي الحيد ما ديري من فلقو لها ماش اصل كهيدي كسو بلابني سيئت هاي دادكي اوغي البحسنا اوغو حضارة فيحنا ابو اليها ودقيني هاي ان لوهرو مشاريع تربضن او هرمارينات او كلشيد اللي جارسي او تولوين كل جارسي او دقموين كل جارسي او دب كسد حالي سال سلطان هذا واحد يرحم ما بيسد الله سبحانه بيقول كي هذا ستين واحد وبدنيا تقول يعني ليه سين استحى وصوب على مسافر ما هقوله في
xaruntii isku xireysay labadii gobol degmo aad muhiim u ah degmada muhiim u ah oo dhaqaalaha muhiim u ah gabadhi sheegaysay ma safri karto laakiin waxaan qorshaha hadda socda waaye oo juun iyo juulay baabuurka ka soo baxo xamar inuu ku yimaado baydhabo asagoo wasiiro saaran yihiin madaxda dowladda ay saaran yihiin askar saaran tahay cid walba ay saaran tahay qorshaha hadda aan wadno amniga lagu sumaayo waaye oo adinkaba aad la socotaanoo meel kastoo soomaaliya ah ka bilowday kacdoonka shacabka iyo dowladda iskaashanaya kiibaan marka hormuud u nahay meesha ugu sahlanoo hadda taargetkana oo number kow shaqada ay ka bilaaban doontana waa jidkan isku xiro xamar iyo baydhab hadduu ilaahay yiraaho shaqadiisana gabagaba ay tahay marna uu bilaaban doono hadduu ilaahay yiraaho adinkana aan rabno dadka hormuudka u ah oo ka shaqeeyo oo lafdhabartoa inay noqotaan aad iyo aada u mahadsantihiin ma ahan keliix waa soo daahnay laakiin saa usoo daahnay mar labaad uma maqnaan doono waa kusoo noqon doonaa degmada waa baryi doonaa waa joogi doonaa xarumaha aan aadka ugu shaqaynaynay ka mid noqon doonaa hadduu ilaahay yiraaho hadda mar labaad mar saddexaad baa kusoo noqon doonaa inta golaha deegaanka la dhammaystirana xafladahna waa imaan doonaa xalada sida hadda ay tahayna waxba iska bedeli doono mid amni iyo mid dhaqaalo iyo mid horumarineedba hadduu ilaahay yiraaho intaas kadib si guud iyo si gaar ahaaneed waa soo doonaa odayaasha dhaqankana waa la kulmi doonaa maamulkana waa arki doonaa laba xarun muhiim u ah dadka hadda ay ka dhawaajiyeen waa la dhisaayaa waa dharax dhigi doonaa jaamacaddii degmada guudanka muddo hadda laba sano laga joogo ardaydii aqoonta fahmeed dugsiga sare kasoo baxday markii ay degmada ugu noqdeen tartamada ay galeen yaan horey loo ballanqaaday inaan jaamacad ka fulino degmada buur hakabo maanta markayaan dhagax dhigaynaa jaamacad ayaa laga dhisi doonaa buur hakabo si aanan xamarna loo aadin baydhabana loo aadin ardayda buur hakabo oo sekondariga ka baxay waqti badanaan gelinay kuwa dugsiga dhexe sidaasoo kale waqti badanaan gelinay waxaan ilaahay naga badbaadiyey oo awalka hore culays ku ahaa in imtixaanka ay baydhabo ku galaan maanta waxaa ilaahay mahadiisa ah in imtixaanka ay ku galaayaan magaaladooda haddana waxaan rabnaa inaan uga gudubno inay jaamacaddooda ay ku dhigtaan markuu dhammeeyo dugsiga sare inuu jaamacaddiisa uu galo intuu galo sidaasoo kale amniga si kastoo loo sugo jidka si kastoo loo furo horumar kastoo amniga la suubiyo mar walba muhiim waa inay magaalada eerboor leedahay magaalo qadiima laka saayo caana magaalooyinka ugu horreeyay soomaaliya ah inay eerboor lahaato waa muhiim inay ceel biyo lahaato waa muhiim marka sidaas darteeda maadaama jidkii la furayo oo isu socodkaba uu fiicnaan doono eerboor looma baahna ma ahan eerboorka muhiim waayo waa loo baahan yahay adeegyada kaleoo bulshada lagu isticmaalaya hay-adaha samafalka isticmaalayo dadka duruufaha gaarka qabaa isticmaalayo intii intaas ka horreysaan rabnaa marka in la dhiso hadduu ilaahay yiraa isagana lagu guulaysto isna waa dhagax dhigaynaa aada iyo aadan in kaga mahadcelinayaa xilli qoraxdoo kulan awgeeda runtii aadan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo buur hakabo oo muddo dheer iigu dambeysay oo marxalado badan iyo wanaag tiro badan aan kala soo kulmay hadda ka hor oo deegaankaygii ah oo aan aada u jeclahay aad iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 3.7 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye plus waxaad u shuban kartaa e-dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo